Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadayaal ku soo dhawaada Kalsan TV iyo barnaamijkeenii dabka hadal oo inta badan aan idin kaga soo tabino TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Habeenta maanta aynu barnaamijkeenii dabka hadal ku qaadan dhigi doono waa xubin aynu ugu magac darnay dhuuxa iyo dhiiga qaranimada. Dhuuxa iyo dhiiga qaranimada oo ah dhowr qodob aynu ku faaqidi doono barnaamijkeenii hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa maanta barnaamijka ii marti ah oo igala qayb qaadan doono kuna soo cusbeen shaashadan Kalsan mudane Xasan Yuusuf Waal oo ah cilmi baare madax bannaan oo inta badan faaqida ama ka faallooda siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha geeska Afrika, gaar ahaan degalka ummadda Soomaaliyeed. Marka hore Xasan, ku soo dhawow barnaamijka dhabka hadal. Faisal, waa mahadsan tahay adiga iyo baaxda Kalsan TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag. Inta aanan u gelin kulli qodobka ugu horreeya ee barnaamijkayga, waxaan doonayaa inaan isdul taago maadaama aynu ka hadlayno dhuuxa iyo dhiigga qaranimada Soomaaliyeed. Waa inaanu yar milicsano wax yar oo sooyaal ah oo ku qotomo bulshada aynu doonayno inaynu maanta aynu faaqidno. Run ahaantii, dadka Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo dad guun ah oo un muddo aanu ku noolaa degalka maanta ay yaallaan, waxay soo mareen walaahow iyo dhibaatooyin fara badan oo ay u geysteen waddamadii ku xeernaa ama gumaystihii ku soo duulay. In badan oo Soomaaliyeed waxay la abaaday ama ay jal u waayeen maareyntii noloshoodii iyo waxyaabihii ku xeernaa. Xorriyaddii bulshada Soomaaliyeed waxay qaadatay in badan oo ka mid ah iyaguna iyadoo calooshooda dibadda taallo. Haydaarooyinka gumaystaha iyo waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaa waxay sababeen inay isu soo hanqaltaagaan ama ay isu soo ololaan bulsho la kala xayndaabay oo Soomaaliyeed oo mar walba u jeel qabtay inay helaan inay mar un midoobaan iyagoo arkaya calan mida iyo ummad mida. Haddaba tan iyo lixdankii ayaynu dul istaagi doonaa waxyaabihii qabsoomay. Inta markaa haddaan kaga baxo araarteyda, Xasan, kugu soo dhaweeyo, marka hore maxaad inooga qeexi kartaa waxa ay tahay wadaniyadda? Walaal Faisal, dhuuxa iyo dhiigga qaranimadu waa wadaniyad. Haddii aynu qeexno wadaniyad, wadaniyadu waa ilaalinta ujaleenaanta iyo difaaca waxa dad iyo dunida uu dalku leeyahay, ha ahaato dhaqan iyo dhaqan hambaar, xeer iyo xuquuq, xusuus iyo sooyaal. Waa hagaag. Inta haddaan kaga gudbo qodobkayga ugu horreeya ee su-aashayda ayaa dooni inaan ku weydiiyo. Qodobkood waxa weeyaan, waa maxay dheeliga cadaaladda? Dheeliga cadaaladda maxaad ku qeexi karaysaa? Walaal, horta marka ugu horreysa, cadaalad falka iyo xaq soorku waa furaha nolol wacan aakhiri adduunba. Waxyaalaha mushkiladaha dalkeena haysta, anigu horta waxaan idhaahdaa dhibka ina haystaa, waxaan sal uga dhigaa, waxaan aan idhaahdo lix lagu daray hal. Lixdu waxay u taagan tahay qoomic erega la yidhaahdo, oo u taagan qabyaalad, aqoon xumo, wadaniyad la'aan, musuqmaasuq, isku halleyn iyo cadaalad darro. Marka iyadaa lagu daray saboolnimo. Marka haddaad fiirisid dhammaantood way isku xiran yihiin, oo midba midka kale ayuu la xiriiraa. Cadaalad darradu marka waa jiridda dhibaatooyinkaas oo dhan wey. Marka haddii cadaalad aan la helin, waxaa kaloo dhan marka way bulaalayaan. Dhibka ina haystana waxaa sal u ah waa cadaalad darro wey. Haddaad fiirisid cadaalad darrada iyo qabyaaladuna way isweheshadaan oo waxa wey waa daris wey, midba midka kale ayuu sababaa. Marka cadaalad darradu waa dhib ina haysta oo loo baahan yahay inaanu wax ka bedelno. Dabcan mudane Xasan, waxaa jiro dad badan oo tan iyo lixdankii aa weli dhaashan haddaan sii micneeyo, dad aanan dee hulaab fiican iyo kareem iyo aan ismarin baa jira. Dadkaasi waxay la noolaayeen ama ay mar walba ku taamayeen inay dharaar un ay ka bixi doonaan nolosha ay ku baaxadaga nololeeda marka ay ku jireen. Dadkaasi dowladihii kala dambeeyey ee waddankeena soo maray ee wax badan waddanka ka qabtay, intaba waxay ka tirsanayeen saluug iyo salow fara badan oo jiray. Maxaad u malayn kartaa waxyaabaha ugu badan markaynu ka nimaano cadaalad darrada, musuqa iyo qabyaaladda markaynu ka nimaano? Dadka Soomaaliyeed waa dad isu halbowlo furan, is ogna inta badan xaaladda ay ku sugan yihiin. Dadkaasi Soomaaliyeed ee tirada badan ama mahigaanka ah ee weli aan dhaashan oo tirsanaya dhibaatooyinka, maxaad u malayn kartaa in mataqaana arrintooda lagu soo afjari karo? Walaal, waxa weeye sidaa sheegtay, waxyaalaha dhibka ina haystaa waxaa sal u cadaalad darrada weeye. Waxaa mar walbana aanan waa iraahdaa waxa weeye si looga gudbo isfahan waaga iyo yacnii cadaalad darrada oo ay qof walba u tirsanayo, waa in dib u heshiisiin horta rasmiya la sameeyo.
dibishisiin tu macnaheedu waxa weeye in arinta sheegay sidoo kale waxa weeye dad badan oo waxa jira in siyaasad ahaan aaminsan in gees kalkiliyay dad badan oo waxa jira in aan de iyagu sida ay qabaan aan muuqan oo saaxadda aan ka muuqan dad badan waxa jira siyaasad ahaan aaminsan in lagu dhibaateeyay dad badan ba waxa jira dowladihii kala dambeeyay ilaa iyo lixdankii iyagoo soo halgamay aan qayb ku lahayn marka waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in dadku si calool furan dadkii ay uga wada hadlaan oo laga garamo oo marka iyada ah qof walbaba xaqiisii uu helo marka nidaam bay u baahan tahay iyo qaab dhismeed bay u baahan tahay weli qodobkaasi dheeliga cadaaladda inuu dul taagan nahay waayeelka ama dadka indheergaradka ee og ama waxa u darasa inta badan waxay ka hadlaan inay jirto meelo qaarkood ama meelaha ay ka ribatay nidaamkaasi cadaalad darre aynu iminka ka hadlayno dhalinyarta ama daayarta dadkeenoo kale ah inta badan ma ogo halka ay sartu ku qarumsan tahay laakiin waayeelka marka aada arrimaha qaarkood weydiiso waxay inta badan farta lagu fiiqaa qaabkii loo yegleelay dowladdii lixdanka oo qaarkood dadku waxay yidhaahdaan isku darsankii labadii waqooyi iyo koonfur cadaalad darro badan dadka tirsanayaa jira cadaalad darradaasi way sariixan way sii markaysa sii riixday mid gahaydhay noqotay gahaydhkiina waxaa ka soo baxay dad badan inay soomaalinimada qudheedii ay ka baxsadaan maanta ma dhici kartaa ama suurtagal ma tahay daayarta maanta inay arrintaasi ka garaabaan oo inta madal isugu yimaadaan ay arrintaasi gorfeeyaan walaal waxa weeye haddaan tusaale usoo qaato arrintaas hadda aada sheegtay oo lixdankii waxa weeye tusaale ahaan oo kale somalilan waxyaalaha ay tirsanaysay ka mid tahay oo hadda ay goonida isugu taageen oo ay hadda ay leeyihiin anugu waa idinka go'nay waxyaalaha ay tirsanayaan waxaa ka mid ah arrimihii lixdankii dhacay runtiina waa arrin aada u mugweyn oo loo baahan yahay in dowladda federaalka iyo garwadeenka hadda jooga ay xisaabta ku darsadaan oo ay arrintaas ay waqti geliyaan iyo maal ay geliyaan sidii arrintaa wax looga qaban lahaa somalilan keliyana maahan waxa weeye soomaali guud ahaan waxa weeye waxbay kala tirsanaysaa dadku soomaalidu waxay dhahaan dhib baa dhacay laakiin waxa weeye xaalo dhalay ka noqonno arrintu saa maaha arrintu waxa weeye waa in si qaab ku dhisan arrimahaas oo dhan looga hadlaa oo loo farageliyaa si looga bogsado waa hagaag waynu kasii tallaabaynaa waxaynu u gudbaynaa su-aasheeda labaad oon doonayna wax kaa weydiiyo dadka kusoo biiray iminka barnaamijka dhabka hadal waxaynu maanta kaga hadlaynaa xubin aan ooma cadarnay dhuuxa iyo dhiigga qaranimada waxaana igu marti ah cilmi baare madax bannaan mudane xasan yuusuf wal su-aasheeda labaad waxaa weeyaan haydaarooyinka gumaystaha oo weli taagan docodocayntii iyo dhibaatadii uu gumaystaha inooga tegay dagaalkeena weli daqaradiisa ayaa kasii muuqda dad badan oo soomaaliyeed waxay ku yatoo-aan ama ay ku dhegan yihiin oona aaminsan yihiin xayndaabkii ama xuduuddii uu gumaystaha inoo sameeyey inay yahay mid muqadas oo laga tallaabi karin gobollo badan waxay ku taamayaan in ay qaabkii gumaystaha uu ahaa inay sida sii ahaadaan iyadoo halkaa uu ku jiro yani sadbursiyo iyo arrimo fara badan arrimaha haydaarooyinka gumaystaha oo aynan innaga nagu koobneyn oo dhammaan qaaradda africa iyo asia iyo koonfurta americaba ay la degtay maxaad u malayn kartaa arrimahaas iyaguna walaal gumaysigu wixii uu nooga tegay yaa hadda weli dhibkiisiina haystaa oo hadda taagan anugu hadda waxaan ugu yeeraa gumaysiga cusub baan ugu yeeraa wuu ka duwan yahay kii hore laakiin wuu ka qatarsan yahay kii hore wuxuu ahaa gumaysi cad oo loo jeedo oo qolo xoog aynagu qabsatay oo aynu gumaysanayso laakiin hadda si dad badan baa lagu gumaysanayaa waana midka ugu qatarsan oo hadda muxuu ahayeeto annaga gaar ahaan soomaalida dhib nagu haya dadkeennuna kuma baraarugsanaa gumaysiga ugu xun gumaysiga horta waa laba weeye mid waxa weeye waa mid toosa oo dee qola kusoo weerartay oo waddankaagi qabsatay oo xoog kugu haysata oo lugta kula jirta oo aan kaa lug bixin lurkoodana aan maaragtay kula taagan iyo gumaysi dadban oo ah kaas muxuu ahayeeto horumarka la-aanta gaajada cudurka dagaalada waxbarasho la-aanta marka labadaas gumaysi ayaa jira walaal waxa weeye tirada adduunka oo soo badanaysa dadka oo soo badanaya isbedelada dhaqaale ee dowladaha soo koraya oo aan reer galbeedka ahayn waxay abuurtay tartan lagu raadinayo maalgashi dhuuni tamar marka iyada ah waxaa dhacda marka geeska africa waxay ka mid tahay
goobaha la bartilmaameedsanayo marka waxa weeye in anaga waxaanu nahay goob ay dawlado badan iyo dana badan ay bartilmaameedsanayaan marka waxa dhacday waxa weeye marka in nalagu sameeyo qasho qub camal inaan nalagu qubo sunta khatarta ah cuntada soo dhacday muxuu ayeeto haduu ilaahay kida leeyahay hubka ina laga gado si aanu isugu layno muxuu ayeeto waxyaalo badan dhirteenna in la gubo oo maaragtay aan dhuxushna aan dhoofino waxyaalahaasoo dhan waxa ay ku lug leeyihiin waa gumaysi dadban wey oo ah gumaysigu waxa weeye sidiisa ahaanba wuxuu isticmaalaa aalad ah in dadkii u kala qaybiyo aaladda hadda uu isticmaalayna waxa weeye soomaalida oo la ogyahay dad qabiiliga inay yihiin in lagu kala qaybiyo si danahooda ay u fushadaan marka arrintaas waxa weeye waynaga dahsoon tahay waxaan ugu yeeraa dilaaga dahsoon hidaarooyinka gumaystaha inuu dul taagana weli inta aad ka soo hadashay waxaa intaa dheer waxaa jira baahiyo joogta ah oo loo qabo kuwii dhibaatada ama xagaldaaca keenay baahiyahaasi waxay sunsumaan ama ay mar walba joogaan miya iyo magaalaba dadkeenii soomaaliyeed indheer garadkiisii waxay u bateen inay wax weydiistaan beesha caalamka haddii laba reer isqabtaan in beesha caalamka loo gardhigto haddii laba xaafadood isqardoofaan sidoo kale baahiyahaasi marka aan go-aynin ee habeen iyo gu-i jiilaal taagan habeen dhalaarna jooga iyadoo lafteeda maynan ahayn mid kusii dirqinayso dadka soomaaliyeed inay diriga kusii dheganaadaan oo aysan dhoobada kasoo kicin arrintaas waxa weeye arrintaas sida aanbaa sheegay gumaysiga oo kale waxa weeye wuxuu arkay gumaystuhu inaan u nugulnahay waxaan u nugulnahay oo ah qaybinta iyo qabyaalada markaas iyadaa waxa weeye dad badan oo waxaa jira arrintaa ka faa'iidaysanaya oo haduu ilaahay idinkeeda leeyahay sababaya inaynan ka bixin dhibkaani isqabqabsigan mar walbana waxa weeye waad aragtay markii la danco in horay loo dhaqaaqo waxaad arkaysaa waxa weeye dad cusub oo u hiilinaya kuwaas dhagarta iyo dhibka nagu haya waa hagaag waynu kasii gudbaynaa insha allah waxaynu gelinaa qaybaha dhexe ee barnaamijkeena dhabka hadal aynu kaga hadlayno dhuuxa iyo dhiigga qaranimada oo inta badan aynu kaga doodayno xaaladaha cakiran ama qaabka aynu imikaad u arkaysan waxaynu halkan ka wadno mudane xasan darka siyaasadda oo noqday meel lagu wada taamo waxaynu ognahay dunida saddexaad inta badan dadku waxay badan yihiin qaadan dhargaan waxaana lagu tiirsan yahay nolosha iyo ama dufanka ka yimaadan meelaha nidaamyada ka jiraan darka siyaasadda wuxuu noqday qofka ku gadaamana inuu noolaado dhulkeennii marka hanqaltaag badan ayaa jira dad badan oo xilkas ah oo yani xirfado fara badan oo ku shaqaysan kara ayaa waxay ka door bideen inay yimaadaan halkii talada ama darkii siyaasadda ka go-aysay waxaa nagu yeeri karaa ma oo idhaahdaa ninna xilka ayuu ku hodmaa ninna dowladnimada ayuu ku dhargaa nin maalintuu xilka qabtuu daaro jeexdaayo gawaari daray muusa qabataayo dhowr dumara guursadaayo dee xilkaa u hayo ayuu ku hodmaa ninna dowladnimada ayuu ku dhargaayo uhaakah ku yidhahdayo dowladnimadaas ayuu wax ku helaa maxaad u malaynaysaa arrintani xilliga ay soo afjarmayso in lagu wada taamo in darkaas siyaasadda la wada fariisto horta waxa weeye arrinta qof walbaba uu siyaasi u rabaa inuu u noqdo dhanka siyaasadda uu qof walba u aadayo laba arrimood baa sabab u ah horta mida waxa weeye shaqo la-aanta jirta iyo meeshii oon camal jirin iyo qofkii siyaasigii siyaasaddii oo aan lahayn u baahnayn xirfad inuu qofku leeyahay si kale haddaan u dhigo waxa weeye waa arrin qof kastoo af mishaara oo soomaali ayaa siyaasi noqon kara marka way fududdahay qofku inuu siyaasi noqdo midda kale waxa weeye dhadhankii dheeftii baa meesha yaalla oo maanta waxaa keliya dadku lacag laga samayn karo oo waad aragtay waxa weeye qof walba wuxuu ga wardaaya malaayiin lagu bixinayaa in qofkaasu ka helo lacag yacni hal dhibic 3 milyan oo dollar qofka ku gadanaya kursi xildhibaan muxuu ka heli karaayo waa wax lala yaa adduunka o dhan baa la yaaban taas macnaheed waxa weeye si fudud buu qofkii yacni uu lacagtaa uu kusoo celin karaa marka iyadaa dheef baa halkaa ka jirta midda labaad oo kale oo dadku ay siyaasiinta siyaasadda ay ugu ordaayaan waxa weeye qof walba wuxuu ka raadinayaa inuu cadaalad in wuxuu xaq u lahaa yacni reer walbaba waxa ay xoogga iyo juhdiga loo gelinaya dhanka siyaasadda waxa weeye in laga helo yacni xaq iyo matalaadoodii siyaasadeed inuu reerkaas ka helo marka reer ahaan iyo qabiil ahaan baa loogu ordaya maahane qarinnimo kamaaha marka labadaas arrimood
marka waxay sababaysaa in qof walba uu ku taamo inuu siyaasi noqdo. Ma la oran karaynin dabcan mar haddii dadkii ay mihnadoodii ama aragtidoodii noqotay inay darka siyaasadda ama heykalkii halkii talada ka goysay loo wada yaacayo, maynan imanayn baylax badan oo kaalimihii, ilaa qof walba kaalin buu leeyahay, qof walba xirfad uu bartay kaalin uu gufeeyaa jirta. Marka maynan imanayn baylax ballaaran oo qarannimo haddii hal wasaarad ama hal aragti ama hadafku uu mid qura noqdo, waddankii muunu baylax maynuunu muu noqonay waddan godololadiisu bataan oo cadowgiisuna bato day si sahlan marka ay u noqoto in loo gacantog leeyo? Arrintaas waa arrin u baahan in naqdi laga sameeyo, in dadku waxgaradka ay ka hadlaan. Waxa weeye haddaad fiirisid baraha bulshada, idaacadaha, telefishinada, waxaad arkaysaa in siyaasaddii mashquul lagu yahay. Sidaa sheegaysid marka waxaa meesha ka baxay waxa weeye waanda rabaa inaan carabka ku dhufto. Su-aal ahaan oo kale, dadka xirfadleyda ah oo Soomaalida ahna loo baahan yahay inay kaalin ka qaataan, waxa weeye yacni badda sunta lagu shubayo, bay-addeyna dhibka ka jira, beerahanagi hadda waxaanaa dal tusaale ahaan oo kale hodan ka ah ilo wax soo saaro badan, waxaa loo baahan yahay kaalimahaas oo dhan inay buuxshaan dad aqoonley ah. waxaa ka mid ah oo kale tusaale ahaan oo kale dhaqankii iyo waxbarashadii iyo qoraalkii iyo xogtii qoran in la helo. arrimahaas oo dhan marka waa arrimaha muhiim u noqon kara in dadka Soomaaliyeed quluubtooda la isku soo dhaweeyo, in dalku uu horay u socdo. laakiin waxaa moodaa xoogaa waxa weeye inaanu diiradda saarayno dhanka siyaasadda, waana mushkiladana haysata wey, dhanka mushkiladana haysata wey, qof walbaba siyaasadda ugu orday, waayo cadaalad darrada iyo dhibka iyo waxa jira iyo dheefta aan sheegay iyo dhadhanka aan sheegay qof walba rabaa inuu aado. marka waxaa baylahan wixii kale oo badan runtiina waxay ka muuqataa, dhulkay ka muuqataa in xataa la heli waayo dad xataa qubro, iyadoo way jiraan dadka qubrooda ah oo dee yacni waxa ugu yar oo la samayn karaa waxa weeye in dadkii baraarujin iyo yacni lagu sameeyo oo yacni dadka wax la baro oo maaragtay si qarannimo loo helo. arrintaas marka walaale waa arrin khatarteeda leh weeye. Baylahdaas ayaanu dunidaba taagannahay. dabcan waxaa jira waxyaaba badan oo laga qoray dagaalkeena ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. waxay muddaa daqaradu inay isku wada mid yihiin ama xaafad walba ay qaylo un ka soo wada yeerayso. bulshadii Soomaaliyeed mar haddii aynu aragno inta badan in loo hanqaltaagayo hoggaanka siyaasadda, hogaamiye badan ay jiraan oo kuwii dhaqanka ay wiiqmeen, hogaamiye badan oo xeerbeegtidii iyo dadkii dadka mataqaanaa isugu soo duwi jiray meesha ka baxeen, nidaamyadii caadiga ahaa ee mujtamaca ee qabaliga iyo beelaha iyo ardaaga iyo jeeska hoosena iyaga laftooda la beekhaamiyey oo ay mowduucno sicir barar ku dhacay oo meel waliba oday uu joogo oo uu matalayo weliba odaygii isagoonan ahayn, odaygii saxda ahaa isagaan ahayn, iyo markaad isu geyso gacantoglaynta reer galbeedka iyo wadamada jaarka ay waddanka ku wadaan, intaa iyagana markaad isu geyso nambar kale oo muuqda mayna noqonayn. walaal waxa weeye dadka Soomaalida waxaan u baahannahay inaan hal aan fahmno. arrinta aanu fahmaynana waxay tahay ishayshayshada iyo dhibka annagana dhex yaallaa iyo waxa dhacaya intaanu arkayno in dadka Soomaalida ah lagu hayo dhul ballaarsi dhaqan dhaqaale. ishayshayshada annagu aan hayshayshadsana waxa weeye waxa ay sababaysaa in dhulkan ay dad nala yeeshaan. dad badan waxaa u cuntamila hal qoys oo qaran ah. dad Soomaali la yihaahdo geeska Afrika degan oo qaran ah yaysan dadkii aaminayn oo waxaas oo nimcaha oo dhulaa haysta, yaysan waxaysan dadku u cuntamayn nalalama rabo. marka waxaan garan la-nahay marka inaanu difaacanna iyada. hadda waxaan rabaa tusaale yar inaan usoo qaato. dhowaan hadalkii uu yiri Dr. Abiy ra-iisul wasaaraha Ethiopia, runtii waa ku faraxsanahay nin dhallinyaro ah oo hadaf iyo han leh uu rabo dalkiisa inuu ku badbaasho horay u qaado sida hogaamiyaha dalka Ghana oo kale. laakiin dadku waa inay ogaadaan arrinta daayito aanu ka hadlayno waddaniyadda waxa la yidhaahdo haddii waxa weeye fursad waxaan u haysanaa in dadku ay arkaan in waddankooda duulaan lagu soo yahay. Dr. Abiy wuxuu yiri
dibka Soomaalida iyo Itoobiyaanka dhex yaalla waa dhib ay Mingistu iyo Maxamed Siyaad Barre ka soo fulay oo ka yimid weeye. Anigu arrintaas ra'iisul wasaaraha waan ku khilaafsanahay. Arrinta Soomaaliya iyo Itoobiya maysan bilaaban Siyaad Barre iyo Mingistu, ma bilaaban Xayle Salaase iyo Allaha u naxariista Aadan Cabdulla Cismaan, walaal way ka horreysay. Waxaad weli midka waxaad dib u raad raaci kartaa waxa weeye Mingiste iyo boqorkii Lebanon Dengel 1500 boqol Soomaalida iyo Itoobiyaanku way isaysteen ma garad marka walaal waxa weeye Itoobiyaanku daris wadaag baanu nahay, dan wadaag waa noqon karnaa, laakiin waxa loo baahan yahay waxa weeye waxyaalo badan baa ka horreeya inaanu horta bal aanu xiriir yeelo. Hadda tusaale oo kale, arrinta darla rabo dadka Soomaalida inay fahmaan waxay tahay waxa weeye Itoobiya iyo Soomaaliya annagu waxaanu xirinaynaa heshiiskii April 1988-dii Itoobiyaanu la galnay. Annagu waxa weeye Soomaa Itoobiya duulaan kuma nihin, laakiin waxaad arkaysaa waxa weeye intaynan horta bal wadaagin dhaqaale iyo nolol aynan wadaagin, waxaan u baahanna waxa weeye in la ixtiraamo heshiiskii 1988-dii April 1988-dii Muqdisho Itoobiya iyo Soomaaliya ku kala seexdeen. Waxa weeye Itoobiya waa in la garamo oo la yiraahdo war in maadaryaal fargelin badan u haysa. Horta bal fargelintaas bal horta loogu kaadiyay, waad aragteen iyadoo qaraarkii 2006-dii ka xarimayay dowladaha safka hore inay Itoobiya ina Soomaaliya galaan, Itoobiya waa tii xoog ay ku soo gashay, waxay dhib ahaana watay ay ka geysatay magaalada Xamar. Waxaan u baahannaa marka inaynaan si fudud aynan u dhihin aanu ku heshiina dhaqaale, iyo way fiican tahay in dhaqaale iyo heshiis una dhex maro, laakiin hadda ma ah, waa inaynu horta arrimo ka horreeya muxuu ahaayata la qorfeeyo oo laga wada hadlo oo meel la saaro. Marka su-aashaadii waxa weeye walaal, dadka Soomaalida maanta fursadda aan haysanaa waxay tahay inay dadku ay ogaadaan annagu qof walbaba waxa weeye qabiilkiisa ayuu kalsoonida siiyey, ma aha qarankii inuu qofka kalsoonida siiyey. Kalsooni iyo sharaf iyo karaamo waxaan ka heli karnaa qarannimada iyo dowladnimada. Kuwa aad sheegtay hagartaamooyinkanu waxaya dowladnimaday noo diidan yihiin. Marka maxaan u baahannahay inaynan ku mashquulin, aynan annagu isku mashquulin, oo aan aragno in xoog ka weyn in uu nagu wajahan yahay oo u baahan tab, u baahan iyo xeelad aanu isaga difaacno, aanu wax ku soo saarno. Dalkeennu waa hodan, wax walbaanu hodan ka nahay, dhaqan baynu hodan ka nahay, ila wax soo saar baanu hodan ka nahay, laakiin inaanu ku mashquulno wax yaroon macno lahayn oo dee hal qoys baanu nahay inaanu ku mashquulno walaale ayaan dara wey, waxay u baahan tahay marka anigu waxaan dhahaa garasho xumo ayaa ku gudban gobonnimada iyo guushaynu goobgoobayno. Marka waa inaynu garanaa waxa ku gudban guushaasi gobonnimada aan sheego, ah in horta bal annagu aanu heshiino, aanu garanna bal cadowgeyna arrinta qaran wadaniyada waxa weeye waa halka keliya ee dadka lagu midayn karo wey. Dowladihii hore, dowladdii Siyaad Barre oo kale waagii ay jirtay, dadka qarinimo lama beri jirin, dadka lama beri jirin Soomaalinimada, yacni way jirtay maadooyin Soomaaliya ka caanka kale oo loo dhigi jiray way jirtaa, laakiin dadka wax afka qalaad lagu yiraahdo citizenship course, dadka in la baro muwaadinnimada waxa ay tahay, oo arrinta kasoo hadlayo oo leh yacni xeer kale oo xuquuqda leh oo waxa weeye sooyaal kale oo xusuusta leh, oo in la ilaalsho ay tahay waxa dalka iyo dadku ay leeyihiin, in la kala saaro waxa dalka iyo dadku ay leeyihiin iyo waxa dadku ay gaar ahaan u leeyihiin. Waa hagaag. Waxa weeyaan isla qodobkaasi ayaan wali dul taagannahay. Dhabka hadal dadka kusoo biiray barnaamijka aan maanta ka hadlayno waa barnaamij soo magac darnay dhuuxa iyo dhiigga qarannimada, oona kaga hadlayno dhowr qodob oo ku qotomo qarannimada iyo milgaha ay leedahay. Mudane Xasan, maadaama aad cilmi baare madax bannaan tahay, waxaa la yidhahdaa dadka aan hanka lahayn way fududahay sida loo maareeyo. Maynana habooneen dadka Soomaaliyeed inay daraasadeeyaan hagaldaaca iyo dhibaatooyinka halkay ka imaanayaan iyo sida bulshadani ay u wada yeelan karayso manfaca iyo nimcada Ilaahay uu ku galadyeelay dhulkan yaalla, haddii markaa ay taa dhici weydo, maadaama su-aashu ku weydiinaad cilmi baare madax bannaan tahay, maynan
أحين إن دتكو أي نقدان دت يوسا أو يو يو تما أو يو أشي يتبشر عن كتير من النقدين. وأساس وهي إن هذا ده أركتيد دكان كهذا إن سوماليد دحيا لا إنت بدن إن وح ويجي يوس كاس يو تقفل بأو تمانية. إن مركز أركتيد نظام كست يدولة كست أو تما ده وحوية لغة لغة een hadii aad qofka si cilmiyeysan aad u weydiiso tiraadid war maxaa tabanaysa xagee wax laga xaliya kuma sheegi karo een waxa weeye marka inta anagu aan isku mashquulsanahay oo dowladnimada aan u aragno in reer leeyahay hadda tusaale kale waxa weeye dowladnimada waxa weeye qof walba marka madaxweyne noqdo ayaa loo astahayaa inuu yahay qabiilkaas inuu leeyahay war dowladnimadu qabiil ma laha war dowlad qarnimadu qabiil ma laha dalka iskale dadka iskale degelka iskale awr walbaba mar baan la dhaashaa waxa weeye arrintan waa meerto iyo qoro isku dhiib weye qoro walbaba marba imaanaysaa waxa weeye marka haddii la haybeeyo oo dee yacni hayb tusaale yacni in la yidhaahdo qabiilkaas iskale meel looma soconayno war dowladnimadu annagay waxna taraysaa anugu marka waxaan soo jeedinaa waxa weeye meeshaan dadka la wadeenka ah dhibka ma ah dadka la wadeenka ah waxa weeye xaqba waxay u leeyihiin qaar inay fahmi waayaan mujtamacaad ka wadaa mujtamac xaqbay u leeyihiin mujtamaca soomaaliyeedna waynu aragnay waxaynu ku aragnay sida ay yacni dowladnimada u rabaan dhacdooyinkii dhowaan dhacay oo dhan baanu ka aragnay waxaanu aragnay sida madaxweyne cabdullaahi maxamed cabdullaahi ay taageereen baanu ka aragnay waxaanu aragnay sida ay qayladhaantii waxaanu aragnay qalbi dhagax iyo sidii ay uga dhiidhiyeen baanu aragnay baddii baanu aragnay sida ay uga dhiidhiyeen baanu aragnay xuduudaheenna sida ay uga dhiidhiyeen baanu aragnay dadka soomaalida ah waxa weeye diyaar bay u yihiin laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye waxgaradka iyo siyaasiyiinta nimanka la yidhaahdo ragga u badan inay la yimaadaan macno ka duwan kii hore in dadka la tuleeyo in isbedeladaas dhaqan dhaqaale ee gaar ahaan geeska afrika ka dhacaya in loo tooghayo wa hagaag gabagabadii barnaamijkeenna ayaynu kusii siqaynaa hadduu ilaah yidhaahdo su-aasha ugu dambeyso ee barnaamijkeenna waxa weeyaan sidee lagu heli karayaa ummad hadaf iyo himilo mid a leh waxaynu aragnaa dadkeennii ama mujtamacii soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan oo kala shaki iyo kala qoqob badan uu dhexdooda ka jiro ummadan hadaf lahayn ama himilo qura aan lahaynna way adkaanaysaa inay qaramada adduunka ka sii mid noqoto waxyaabaha ugu habboonaad isleedahay uu garaadkaada ku siinayo waa maxay sida dadkaasi himiladooda meel lagu wada duubi karayo walaal waxa weeye waxa talo tacab waxa talo iyo tacab iyo tamar aynu haysano waa inaynu gelayna saddex arrimood arrinta koowaad waxa weeye inaynu helno tabtaanu ku tolayn lahayn dadweynaha soomaaliyeed dhib baa dhex maray qaabkaanu ku tolayn lahayn oo laisugu soo dhaweyn lahaa oo midnimo loo heli lahaa waa in falankeed la galaa arrintanu anigu arrinki maalinkii dhaweyta iscafiska aad baan u jeclaystay qoladii soo hala abuurtayba arrintii iscafiska arrin fiican bay ahayd laakiin waa in lagu qotomiyaa habdhismeed debi heshiisiineed qaab loo sameeyo iyo wada la raaco arrinta kale waxa weeye walaal waa in aanu la helaa tabtii lagu tirtiri lahaa tuugeysiga iyo xoolaha boobka xoolaha dadweynaha arrinta kale oona ragaadisay waxa weeye waa musuqmaasuq weeye musuqmaasuqa dhaqan baanu ka dhigannay waa meesha keliya ee dad siyaasiyiin hadday soo istaagaan ay ku faanayaan inay xoolihii dadka ay xadeen waddanka inay ka dhacdaa arrintaas iyo taas keliya ma ah iyo arrinta kale oo ah boobku ma aha keliya siyaasiyiinta ma ah ganacsatada way soo galaayeen canshuurtaan la bixinayn wixi kasta oo maaragtay maalgelinahayd oo dalka la siin lahaayo la boobayo iyo arrinta saddexaad oo ah in la toostoosiyo hay-adaha tiirku waa dowladnimada hay-adaha dowliga golaha shacabka ku jira ciidamadaha ku jira hanaanka waxbarashaha ku jira hay-adahaas dowliga ah waa in la helo qaab lagu toostoosiyo arrintaasna waxaa soo gelaysa waxa weye dadka khubrada ah oo soomaalida ah ama dibadha joogaan ama gudaha joogaane in
arinta iyada ay kaalinka geystaan oo lala fuguro oo arintan wax laga qabto. Midda ugu dambeysana waxay tahay oon usoo jeedinaya dadka soomaalida waxa weeye walaalayaal, waxa weeye intaadan soo jeedin daawada ayaa qata ku jiro. Walaal magacaagi halkaa joogta fadlan. Walaal walaalayaal, nuur baalayaa, waxaan joogaa London baan joogaa. Nuur soo dhawo, maxaad tala iyo teel nagu soo biirinaysaa adoo mahadsan? Talaya tusaale waxaan soo biirin lahaa mid horta waa wallahi waa diilo horta marka marwa qaarkood marka sida waxu socdaan meeshan marka la yahaa soomaaliya taasna waxa aniga waxay ila tahay waxaanay ka fursanayn runtii aan lasu sheegin xaqiiqdii adduunkan wa haddii imika wa dusha laga dhayo dusha haddii wax laga dhayo way soo laba kacleeyaan. Marka aniga waxay ila tahay xaqiiqda loo daadego xaqiiqdu waxay tahay nimankan maxaa soomaalidu inay runta su sheegaan inaa wax mooda lahaan karaa mase mooda lahaan karo. Haddii aan taasi aanay iman hadaf sare ma iman nin inankan wuxuu ka hadlaya mar kastaba qaranku waa maxay? Qaranku waa beeradu taga heshiiyey oo xeer dhigtay soomaha. Haddayna imika xeer aynan lahayn baa marka dhaqankan hadday ku noqono haddaynaan xeer baa soo lahayn xoolo markaas waxaan karo kow rag wuxuu ku heshiiya xeer wadarhaali geliya. Marka ana waxaan u lahaa intay ka daayaan sheekada cerka ahee maxaa layahaa taasaa wanaagsan sidaasa dadku u dhaqmaan sidaa inay xaqiiqda hoose usoo noqdaan ee ah ee soomaaliya taala tii dhowr iyo afartankii ahayd UN-tu haysay ayaa dub loogu noqday. U malayna maayo hadday sigu socotay dalka inay soomaaliya jiri doono ta keliya beriga caawisa waxay ahayd soomaalilan oo markaa joogtay iyadoo heer soomaalinimo joogto sare joogtay ayaa caawisay nasiib daro tiina wixii lagu sameeyay naga ogeyn iminkana soomaalilan sooma socoto saddex wiikan layskama daa. Marka qoladan waxay u baahan tahay inay xaqiiqda u dhigto aniga. Aad baad umahadsan tahay Nuur oo kasoo hadlayay magaalada London. Waad umahadsan tahay daawadahaasi waxa uu leeyahay arrinta in boogaha dusha laga dhayo ma ahan, waa in si la dooxo oo midalka dibadda loo soo saaro, taasoo ku qotota in xeer guud oo ummadda ay wada leedahay oo qabaailaha isu tago qaranka noqdo ayuu leeyahay inay wada yeeshaan. Taa adigu sida u aragtaa? Dhegaystuhu aada buu mahadsan yahay, waa fikir saleema weeye. Arrintaasna waa arrintaanu ka dhawaajinay waraysiga bilowgiisii in la xiro, in horta dib u heshiisiin la sameeyo, in la samaysto xeer iyo wax lagu heshiiyey. Soomaaliya dastuurkeedu waa qabyo qoraal weeye, wax badan baa ka qaldan, dad badan oo wax tabanayana way jiraan, sida tusaale oo kale Soomaaliland baan u sheegnay. Walaal waxa weeye waa arrin muhiima oo loo baahan yahay in yacni wax laga qabto. Dadku haddaysan xeer iyo nidaam aysan ku heshiinna suu sheegaya waxa weeye qarnimadu waa kor weeye. Marka waa in halka waa in hoos laga bilaabo oo annagii aanu horta dastuurkii aanu dib ugu noqono qoladan Soomaalilana halkeeda la galo iyo dee Soomaaliya oo dhan Soomaaliya dhib baa kala gaaray, wax lagu heshiiyeyna ma jiro. Marka arrinta suu sheegaya waa run weeye. Haddii la yihaahdo xaladlay aan ka noqono dhibkii dhacay, nin walba waxa weeye wixiisiibu jeebka kala soo baxaya, wuxuu kala soo baxaya waxa weeye qabiilkii iyo qabyaaladii weye. Waaga gabagabadii barnaamijkeena ku jirnaa, maxaad tala iyo tusaale usoo jeedinaysaa mujtamaca Soomaaliyeed ee daafaha dunida kaa daawanaya iyo hormuudka cidda u aba? Walaal waxa weeye arrinta aan usoo jeedinaya midda koowaad waxa weeye dadweynaha Soomaaliyeed war maanta fursad baanu haysanaa. Fursadaanu haysanaa waxa weeye waanu aragnay dhulkeenno in duulaan lagu yahay. Arrintaas waa inayna midaysa weye. Dhul ballaarsigan dhaqan dhaqaale waxa weeye haddaan hadda iska qaban waa laga shallayn doonaa. Arrin waxa weeye inaan u midowno danta, inaan u midowno aysan annagu aysan joogine arrintu ay tahay duulaan lagu soo yahay oo dibadda inooga imaanaya dalkeena lagu soo yahay. Aanu u midowno arrintaas, nin kasta qof kastana ha ka shaqeeya arrintaas. Arrinta kale oo soo jeedinayana waxa weeye Soomaaliya waxa weeye dowladda federaalka waxa weeye dowladdu shaqo badan bay haysaa. Waxa ay haysana waxa weeye waxaa garan kara qofka ku jira
dadka aan kala sheekaysto oo arrimaha dhaqdhaqaaqa dowladda ay ii sheegay waa weey howl badan bay hayaan, howl badan oo waxa weeye qofka ku jiraa uu garan karo wey. Aad bayn umaqweyn tahay, laakiin waxa loo baahan yahay waxa weeye dowladdu inay dhegaysato dhaliisha dadka dibadda jooga ayaa arkaya banaanka ka jooga, ama gudaha jooga, ama qurbaha jooga, daldaloolada meesha ay sarta ka qurursan tahay. Waana dareemi karaa dhibka jira. waxa weeye dowladdu saddex arrimood inay anugu waxaan qabaa ay xoogga saarto, dowladduna ay la taliyaal ay ka hesho cid kala talisa dowladaha. Wax yar raado raalli ah, daawadaha qatka ku jira malaynayaa, hadduu qatka ku jira daawadaha walaal soo dhawo magacaaga iyo halkaas joogto. daawadaha qatka ku jira soo dhawo, asalaamu calaykum, magacaaga iyo halkaad joogto fadlan. Waalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa axmed xasan oo jooga dalka Sweden. Axmed, soo dhawo, maxaad talay tusaale nagu soo biirinaysaa hadduu ilaah yiraahdo? Talada tusaale kuu soo biirinaya waxa weeye horta waa ayaan darota ummadda Soomaaliya qof walba un hadduu meel ka cabiro maasha siyaasadaana sidooda waxaa loo baahan yahay qofku isagu inuu maaragtay aqoonteed uu leeyahay oo intaydaacadu laftooda dibka u soomaliyada waxaa jira ninka gacada la tuliya haystaayo qofka adla isanaysan qofkan horta siyaasi ma yahay political science ninkana ma soo bartay ninkan dhaqaaliyaha ma yahay ninkan oo administration ma haystaa qofkiigasaana qofkan waa hebel badkelay inoo waa kasoo qabanaysaa waa hagaag maxaad marka taladaada iyo tusaalaha walaal adoo fadlan soo koobaya taladaayo ummadda soomaaliyeed maanta maanta waxaad moodaa kii waxaa ku jira adag maaragtay aan taargal lahayn ayaa ku jira maanta. dhibaatada waddankeena maanta haysatana ma aha hebel iyo hebel iyo hebel la daliilayo ma ahe maanta waa amison dhibka badan inaga dhaawahayaa dhibka haye marka waxaa dhib ku hayaay waa ciidamada amison ee faham badan ee aan dagaalamaynin xeyaa ku jira ee lacagta malaayiinta dollara salka fuhud u qaata haye tusaale marka hadda soo qaadato shalay tobanki dhacay wiilasha shaaka ay meesha galay yani arrinta wasaaradaha ay wadeen shaqaalanimo ayay wasaarada ku galeen haye kabacdi markay gudaha galeen ayay korkoodii bilaabeen oy waxqarinti marka dibaabata bilaabeen gudihii xafadaaska uga bilaabay taa macnaheedu waxay ku tusaysaa in dalkanu ay haayado shisheeye ka dhex shaqaysanayaan ummadda soomaaliyeed inta iyagu isku jeedo waxa waa laga dhex shaqaysanaya marka hamiyimadu waxa weeye maamulka xunuu markuu ka fiican yahay dowlad la-aantu ka fiican yahay ummaddu marka waxaan wanaagsan waa qofka ogolaanka daleelin adugu waxaad la timaada vision laymo oo aragti dheer laymo oo maaragtay waa inaad ummadda gadaashaa oo naxariisataa oo ad corruption iska ilaalisaa taariikha dambe imanka markii dowladda laga firasho waxweynaha siisa waxa maqlan karta haddaynan raakiisha hoose iyo nimanka maadama xafiisyada aha iyo shaqaalaha wasaaradu hadii hadalka u ahayn madaxweynaha bareer wasaara waxaa maqal karaa anta marka laga hadlo waa hagaag waa hagaag aad ugu xusna maanta waxaad moodaa in inaga inaga xasa dhinaca baarlamaanka niman odayaal oo kasan iyo shan iyo labaatan sano baarlamaanka inta labaatan kala u degeliyey islaam jeso oo kaleete sindul oo kaleete fikri oo kaleete nimanka nooca oo kaleete adoodkalisoo ali laga saaro baarlamaanka waa hagaag aad baad umaadsantahay mudane axmed xasan oo kasoo hadlaya sweden taladaada qiimaha badan leh gabagabada barnaamijkeena ku jirnaa maxaad kusoo gunaanadaysaa saddexda qodob oo aad tiri waan kusoo gunaanadaya axmed fikir fiican buu sheegay arrinta uu ka dhawaajiyey waxa weeye qeyb bay ka tahay waa arrintaanu lahayn arrinta dibadda nooga imaanaysa dhibka iyo lugooyadana lagu hayo qeyb bay ka tahay runtiina dowladdu qorshay ka leedahay sidii amison ay ku bixi lahayd oo arrintaas ciidamada loo dhisi lahaa wixii bedeli lahaa hawsheeda dowladdu waa ku jirtaa laakiin waxa weeye walaal arrintu saan sheegay waxa weeye bal horta innaga inaan garowsanno in dalkaanu aan u baahanna qarannimo inaan u baahannahay inaan dowladnimo u baahannahay marka waxa weeye arrinta aan sheegay waxa weeye dadka waxaa laga rabaa dowladdu inay taageeraan dowladdu iyada ayaanu ku noolnahay iyadaanu dugsanaynaa taas waa mid weyn midda aan dowladda usoo jeedinayna waxa weeye dowladdu inay aragto laftirkeeda dhaliisha dadka kale ama maqaawirta ama dadkaas aqoon-yahaniinta ah
إن صدق على الموت أي دولدو أي أهش حال أهش أما طب أهش وأي كلا تشت ضد قبراءه أرنتا كوه الليل حلك الدولد قبل ذي هذا وأرن كواد ويا أرنتا لبعضه أرنتا دولدها صفقة هور ينا إني أهش ضد قبراء كلا طري إني أهش إن أرنتا صدق حاد أو وأنو أن إسلية آد بمهم وطحي إني أهش ضد aad oo la taliya arinta Soomaaliland oo aad bi muhiim u tahay in saddexdaas arimood baan wax u soo jeedin lahaa dawladda federaalka inay u hesho xal ee dad qabro arintaas kala taliya aad iyo aad bal maasatay kaas wuxuu ahaa Xasan Yuusuf Wal oo barnaamijka dabka hadal maanta martii ugu ahaa barnaamijka waxa idin soo daadahin aan idin soo jeedin anigoo Faisal Cabdulla Xaji Abdabrone xagga farsamada waxay naga caawiyay engineer Maxamed inta aan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmeyna waxaan idin leenahay والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته